Fadak banku korei triel hoyana mehelin dada al abana ma'arag tuli yohid zitam qaza tutkana kumalihi walal wahan nukhoida darbiga bahida da'al ka السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيارتان شرفت لك وحيران الجنة بداية ميديا سود دوادة ومرك له أنا أحبك على الشيخ محمد وحالكا عاونا إذا كان سلام مايو وإذا كان سود جيدين يو رمشي عن كيان ديني مقويسك قارك إنو أها إيمان الله عن حوق عن ساريني وعن كسو هذا اللي فرحة دا قويسك وعن كسو هذا اللي حلوشة دا قويسك يو حياو بدن أو الله المالة ee ninka iyo gabadha inta ma taqana waad ka soo hadal laakiin meesha waxa ku jira markii aad guursanayso qofka iska guursato ma aha qofku guursanayo oo jeedo iyo hadaf yaa jira oo uu guursanayo marka urujoodadaas nimbasi guurka mid waa hawaye sida hadda qaar soo badatay waa mid daneesi ah oo waxaa la yiraahdaa waa guur youtuber ee la yiraahdaa midna waa guur isagana ma taqaanay aan wada shaqaysanno min waxaa weeye ku dangaar oo ku dangaar waxa ka wadnaa aan ku tago dibad marka ka hadli mayna guurarkaas iyaga ee marka maxaa yeelay annaga kuwa iyaga nama khusayaan oo guur ma taqaanay guurka caadiga maaha ee waxa na khusayeen ka hadlayna ayaa wuxuu yahay guurka caadiga ah ee naqaanay ee soo jireenka ahaa ee ka hadlayna marka qofka guurka asaga rasmi ah uu sameynayo ujeedada uu sameynayo waxa weeye ubad ku anfaco ku bedelo aad heshid ubadkaas iyaga ah xuquuq bay kaaga baahan yihiin kuwaasaan doonayna inaan dul istaagna maxaa aan qaybinno ubadkaaga mar bay hiile kaaga baahan yihiin bay dhahaa soomaalida oo dhoola jeedo waa in marka u horeyso aad u xusho hooyo wanaagsan waa in marka u horeyso aad u xusho aabba wanaagsan haddii marka u horeysaba aad u xusho hooyo wareegto ah ood og tahay fariisanin ubadkaada adigaa dayacay haddii marka u horeysaba aad u xusho aabbe muqayil ah droogiiste ah oo ka warqabin heerka dii adaa ubadkaada dayacay ubadka waxay ma taqaanay hiile kaaga baadiyin xilli ayda ah oon ula jeedno in aad qof wanaagsan aad u xusho labada dhinac okay haddii aan la hirin maxaa dhacayo waxaa dhacayo waxyaabaha hadda ma taqaanay soomaalida hadda kusoo batay hadda zaa'idka noqday oo ay ka mid yihiin in ubad yar yar ah oo 10 jir 5 jir 6 jir 4 jir ba arkaysaa darbi jif ah maxaa keenay ubadka iyaga ah waxaa keenay asbaabo badan oo jirto duruufo dhaqaale iyadoo jirto iyo hadda la wada maalan jiray laakiin waxa ugu daran ee ma taqaanay ilmahaas ka dhigay darbi jif waxaa weeye in labadii iscalmaday ma taqaanay isqabay in ay kala tagaan markay kala tagaan uu midkood ku soo haalo haddii aabo muqayile ilmihii gacanta ugu dhacaa kama warqabayo because qaadkiisaasu raadsanaya mar walba ayagaas ku maqan yahay muxuu fadhiyaa marfashka oo ma imaanayo marka ka hadli mayna aabbaha wanaagsani gurigiisa jooga ka hadli mayno waxaan ka hadlaynaa dadka intay qaadka la fadhiistaan marfashka halkaasay ka buuqay maanta 12 aan ka kicin kaasaan ka hadlaynaa oo xataa tusaale lagu soo qaatay maan la weyday ku arkay social media iyada la waday nin baa wuxuu sameeyaa guryahay muddo 20 sano ah ayaa u fadhiyay qaad oo uu cunayay marka casarkiina ma taqaanay uun soo baxo ma taqaanay qaad ku fadhiistaa subaxiina ma taqaanay aroortii hore intuu salaas wax yuu guriga aaday uu seexdaa maalintana uu jiifaa 20 sano markuu arkay sidii uu ku wadaa baa kadib wuxuu sameeyay marka gabadhiisa la soo doono xalig ilaa lagaama maarmo ee kaalay gabadhi bixi
gabadhii soo aaday meeshuu imaaday aroortii buu soo karlay marka oo hadday xilli afar saac ama saddex saac ama sagaalka ama tobanka xilli loo yaqaano makhaayad buu yimid inuu ka cuntay inuu ka quraacdo markii ugu horreysay 20 sano kadib uu quraacanayo markuu makhaayadii uu yimid buu muraayad meesha lagu fardhaqana ku taallay mise fiiriyey dibba u istaagay nin kaluu moodayay marka wuu xogaa u taagnaa uu ku noqday ku istaagay markaasa wuxuu yii waa naga hor dhaqaaqay wuxuu yidhi farxalo nin ka dambe wuxuu yii walaalo adiga uune wuxuu yidhi farxalo oo waxaan goran ka soo baxay muu yidhi waa bahal biidoon halkaa joogto cirada marka waxa weeye waa dayacaday ka mid tahay marka aan kasoo gudubna taa iyada eh taas annaga hadda maanta ka hadlimayno waxaan ka hadlaynaa waa ubadka iyo barbaarintiisa ubadka waxay kaaga baahan yihiin inaad barbaariso wanaajiso la socoto ka warqabto caafimaadkooda waxbarashadooda kulli wax dhanba zawaadi ama hadiyad mataa ilmaha aada u keento aad kolkooliso yaa loo baahan yahay oo naxariis aabanimo naxariis hooyanimo intaa mataqaana la tuso laakiin markii intaa midna ay waayaan ilmuhu waxay noqonayaan ilaahay ha naga badbaadiyo inta ku jirta ilaahay ee iyagana mataqaana ha usoo hagaajiyo ilma derbi jiifa mataqaana kaa noqonayaan oo ilmihi mataqaana ka baxsanayan maa hooyadii ama aabihii ka baxsanayaan derbigaasa seexanaya marka ilmahaas derbiga seexanayo duruuf ka imaatay dhanka hooyada iyo aabbaha iyo mataqaana yaa u horseeday marka aan leenahay waxaa weeye haddii aabihii uu xun yahay dee aabihii mataqa ilmihii dayacay haddii maamada mise hooyada iyada mataqaana dhankeeda ka imaatayna iyadana waa sida oo kale marka ilmaha derbijiifka iyo wixii la mid ah see looga hortegi karaa waxaa looga hortegi karaa marka u horeysaba inaad qof wanaagsan aad raasato waa in aysan noqonin guurka aad samaynayso mid shahwo keliya ku kooban haddii aad dhahda xaggeen shahwada ku gutaa oo keliya ogow ilma dayaca ma dhalaysaa haddii mataqaanaa aadkaarihii uu nabiga noloshay sal alay slam aada samaynin ilma shaydaan wata dhalaysaa waa sidii mataqaana xadiista lagu ku cad islaam barnaay marka waxyaabaha oan isku soo daray waxaa weeye xuquuqda ilmaha ay kugu leeyihiin waa inaad hooyo wanaagsan ama aabo wanaagsan aad u samayso kadibna ilmihii aada wada tarbiyeysaan waan ognahay ummaddeenna soomaaliya bulshadeenna ilmaha mataqaana aad baan u jecelnahay waan hagaajinnaa waan tarbiyeynaa laakiin waxaa nagu dhex jira in yar oo iyagana mataqaana xogaa xun baa jira iyaga laftooda inta iyada ah waa in inaga aan waaninaa oo garab qabanna waxaa kaloo iyadana aad u soo batay waayada dambena arkaynay ilmo yar yar oo lasoo tuurayo ilmo yar oo lasoo tuuraya war maskax gelin meeso maxaaha ilmo aad dhashay adiga jirkaada kasoo go-ay inaad banaan ku tuurto dareen inta la eg buu qofka asaga mataqaana yaa ka imaaday wallahi kulley anigi ma garan karo laakiin wax aad u xun wey aad mataqaana looga damqado oo xun wey waan aragnay meelo badan soo baxeynay oo maalin u dambeysa mataqana aan ku arkayna wajeer iyadoo mataqaana banaan intasoo adiga ay eeyaha ay cunan ilmihi taa iyo tuwa lamid ma arkaynay marka waxyaabahaas oo badan baa mataqaanaa jirta marka ubadkaaga adigaa mataqaanaaye u ah horseed oo hor socdo marka waa in aad meel wanaagsan oo tub fiican aada u jidaysa ilaahayna aad ka barida mar walba aad ilaa mataqaanaa ilmaha ii toosi waad arki jirtay waan aragnay inuu nabi sal slam ka beri jiray muxuuha nabiyulahi ibraahim sidoo kale isaga ay ka beri jiray mataqana awlaad saalax mar walba xataa awlaad saalax ducaadaas in la badiyo wey oo mataqana marka saalaad ilaa mataqana wirza awlaad saalaxe inaad dhahdo wey awlaada mataqana aad u duceyso iyaga laftooda inuu ilahay ku toosiyo marka intaasaa mataqaanaa yaan rabi inaan idinla wadaago ilmaha derbijiifka ah iyo ilmaha lasoo tuurayo in marka horeo mataqaanaay loo xeeradayo xeeradayga isaga haddii mataqaanaa aada toosiso wuu iska hagaaya wixii kale haddii xeeradayga ka halaabana dee wixii mataqaanaa wuu qarimayaa marka waxaan ila lahay inaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmeyno sidaas iyo nabadgelyo